maalinki ilmaha ka xanuunsanaayeen cunugaaga calool xanuun ma dhibe oo shuban ma dhibe oo bakteriyada caloosha ma ka haysaa oo dhiigiri ma ka haysaa oo meel kasta ma la istaagtay oo xanuuno ba'an ku dhec cunugaaga oo ma fahmi weysay daawo sharabadan aa daawo shuban ku raana waxaa raadinaya waxaan cunugay meeqmaalno igu shumooyaa cunugaaga caata ma yahay haddii la arko cunug aad u liita ma yahay oo ilmaha dariska dhan cunugaaga magu catiysan yahay sharabada cunugaaga waxay siinaysaa cayil tan waxaan u malaynaya cunugayga ka sheekeynaysa la suu caata u yahay may aragtatalo waa ogaa ani ilmo mid buu cajabceshihiin ilmahaaga markaa meel u weytid waxaa labaa inay dadka indhaha fiiriyaan cunuga aa weytid oo qurux badan a u caylan yahay hurdana way leedahay cunugaaga way ku caylinaysaa sharabadaa maa la hubaa fadlan cunug caylan wado alxamdulilah ugu dambeyn daawo oo cunuga ay caylinaysa maa la keenabo walina usoo gada jirta lacagta doonta joogta wax ma eegalin gabdhaha caatada waxaa u haya iyagana kaniinigan iyo sharoobadan waa isku darsanaysaa ha u ekaanin qof macruu qabo labakunlaatanafartaa lagu jiraa wejigan caatada aaweytid nagadaa dadka caylan ani bis maa arkoy mis idinka waa ila arkoosiin dadka caylan qurux gooniya dadka dheeryihiin abaay adiga naftirkaaga oo hooyada eh waa isticmaali kartaa adigana cunugaagan sharoobadana siina adina tan kaniinigan kala isku darsane markaa meel aadan siin hooyo caylan iyo cunug mudhucaa isma socdo alla maanta leen muuqaal fiican oo infaca a arkay caata nimka gurci cayl gurca iskalka ee waxaa soo dalbada lambarka barofelka saariya barofelka soo gala soo dalba delivery idin kuu saara delivery xataa lacag la'aan waay waxaa soo dalbada gabdhaha inaan qurxiya meesha oo fadhiyaan alxamdulillah noloshu way ii kalkacday muu malayna inaan jikadan kusii jiri doono alaabtan usii dhaqi doono halo abaayo daawada u baahna daawada haddaa ka sheekeynaysa cunuga caatada caylinaysa cunugiga caata nafa walaa mika ka sheekeynaysa waxaa umlayna keegina ka sheekeynaysa kule taasoo macluul u yahay abaa daawadan aa meesha ka xayisiinayay waa daawo ilmaha aad loogu talagala cunugaa bubuca kaa dhiga way kaa hurde cunug macluul ma fiicinaa weytid daawadan cunugaa markaa siisid adina waa ka hurda isna waa ka hurda wuuna ka caylaa abaa khayr allah kusi waa kuusoo dirsana lacagta whatsappka kugu soo qoraa maxaa laa locationki meesha degana iisoo dhiib teeda kale cunugeyga hal bil loo dhalaya ma la sii karaa hal bilaa sheegaysa cunug caawada dhashtaxtaa waa lagu bilaabi karaa daawada ee delivery kuu saarahe dhaqso cunuga daawada ku bilaabo hey abaa hore uga bilaaba markaa ii keentid hay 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 alxamdulillah ganacsigay ii barakee deeqo halo deeqo eefosi ii wartay tahay waa fiicana ii waran war alxamdulillah niya waxaa arkay eedoo kuu kala kacday muuqaaladaada tiktok gureegayaan daawooyin qoraay waxaas dhan muun kuu ogeyn goormay dhaktar noqota abaayo abaa dhaktar shimay noqotoo saay dhihinno hortana cabmaanta horumarka baa ka xuntahe keeda kale daawadan ilmiyaga ku tijaabiyay ilmiyaga markii anfacday aad waxaas dhooya gabdhahan ilmaha ka xanuunsayn ugu faa'iideeno saas darteeda aa u furtay tiktokan iyo waxaan cadowgaaga miyo walaalay laakiin waa la yaabano mkuu ogeyn moogtaani waxaase ee teeda kale sheedaanka isknaar waxaas yaa lagaa maqline dhaktar matiid waxaas yaa dadka maqline canigu see lahaya maama doctor cunuga ana xataa xaaladdu soo fahmi la'aha cunuga maliil uu sii noqonayo uu sii dhammaanayo caana macabaayo naaskan qaadanayo doctor cunugu ushi mooya muddo bilooyin saanu ushi mooya shubanla iska socod shubanla iska socod anigu waa yaabana doctore maxaa ku sameeya cunugaani doctora wadna xanuun zaa'ida isku arkay masocunkir wax yar haddaa socdo waa neefsanaa jirka dhan wuu ijajeexme keliyaa waa ixanuunaa doctoro zaa'id u xanuunsanhe maqo sidaya horta awal wuu iska shumi jiray bilooyin iska shumi iska waday maalin dambe baa sharaabo siiyey sharaabada oo ka tala ibro noqdaa kasa indhihiis xataa makala qaadayo hadertaan saddex bilo jiraa hal bili baran saanu iga yahay maxaa laa isheeg markuu dhashay caatanimu ku dhashay waxaas dahay maxaa laa caatanimadanka bix bebec ku noqday cunuga fitamiinaad waxyaala si uu ku koro marka fitamiinada aa u dalbay aad siiyey fitamiinad noocee siisay fitamiinad oo tiktok aa ka dalba waayd maxaa laa isheeg olla ilmaha uu wanaaxinayeen waxyaala noocaas mukaxaasa cunuga kugu koro duciyo weyna kugu muuqda anoo maalin tiktok iska wareega waxaar gabar oo tiktok sharuubooyin ku gadayso o dheeso cunugeyga igu caafimaaday shubankay uroon tahay daawadii aad dalbaday waa siiyey waa kasii daro cunug mariil oo noqdaa kaasa hadda indhahu kala qaadi laaya xataa markaa sharoobada bilaaw ilaa haddartan saasaa ahee sharoobadan xaayad sharoobada meel aa ka gatay gabar oo life ku jirta oo xayisiinaysa arka sharoobo lagu cayili waa caatinimaa ay dhigto xaas dhahay is cayili saasaa sharoobada u bilaabay kaale gabadhan dhaktar miya maxaa gabadhe maya ani gabadha life ku jirta tiktok way xayisiinaysa an waxay tiri ani waa ku cayilay ayadna gabar maasha allah ahayd waxaas dhe gabadha misaanay ku naqtay adna saana ugu cayilay saasaa u dalbaday gabadhan dhaktar tahay moogid maho waxay taa maaqaan tiktokaasay warwareegaysay anna waa iska dalbaday sharoobade way ii aa maanta anna waa iska dalbaday cunug saanu noqdaada ee amiro ha hal mar kaale hal mar doctor hal mar kaale hal doctor ee doctor waxaa sameynaya mataqanaa bukaanada hadda saddexda ahaaya ha waxaa ii sameynaya isku kiis waa hal mar iisoo xoreya ee horta soo dhawaada aad aa maasantihiin anaan isku kii wacay micnaha ee sababta idinku wacayn wax kale ma ahan waxaa waaye horta qof walba gooniya u wareysta dhibkiisa waa ogahay mana ahayn inaa hal mar idinku wareysto laakin waxaa waaye hal dhib waxaa jiro adinkana micna hal problem aa idin haysto marka waxaa rabaa inaa idiin sheego yacni inaa iska dhaaftaan daawooyinkan social media lagu iibinayo khaasatan marta tiktok sidoo kale waxaa muhiim yahay mataqaanaa in aad ka fiirsatid dadka baraha bulshada wax ku iibiy qof walba oo baraha bulshada joog dhakhtar ma ahan qofkaas waxaa laga yaaba in dadihiis bis u fiirsanayo
مركز اسكي الاليه اي ارنت سلاغي بريرسنال هذا قف انك انك كميده وحو يدعي يعني قبلت اكو عافمادي ساس درتيد يعني ساس درتيد مروه انا اسي وحلايقه قبلت حنونك يستي ادي انه سنعن قال كي سنين بكل دوين نختار كان اسا اقون له وحو يقنا داودان قف كان مكفعنان كره وح حساسيد مو قبا وان حنون مو قبا مو كو قبا حتى وحو يقنا قياس قف كلا سين كرو يقنا معناه قف كان ميخ غرام مقادن كره اي ميقبلوا انه قادن كره لكن قف كان وحبر نحس ما قوسن كره wuxuu qasbiyay lacagta bas inuu fiiriyo lacaga in kala sameeyno yaa tan kale ee ma aragtay waxa laga dadka qar in ay ku qanacsanayeen qaabka ilaahay u sameeyay carruurtooda qaabka oo muxuu ahaay u sameeyseen ina alxamdulillah lahayd oo inta aad qanacayd way waan ka fikirin waxa la daweeyinkan kale cunigsay ku ceyliyay anaysi isku ceyliyay anaysi san u sameeyaa taas adey dhibaato ku keenay marka insha Allah taas la sameeyo ee hana laga digtoonaado qof walba muxuu ahaay yaan iska aaminin qof walba insha Allah waxa urjeynaa in asan u caafimaado cunigu bismaydi caafimaado wixii daweeyin ah يا وحي لتعالى سنة أنا قاعد لتعالى إن شاء الله وما سنتين سوري بعد استلك استلك إنه ما